allaha u naxariistay waxaa magaalada caabudwaaq habeenkii xalay ahaa ku geeryooday weriye cabdikariin axmed bulxan oo kamid ahaa wariyayaasha ka howlgala magaalada caabudwaaq ee gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya marxuumka ayaa u dhintay dhaawac kasoo gaaday rasaasuu shalay ku furay askari ilaalo wa. ka ahaa xarunta agoomaha ee magaalada caabudwaaq oouu wariyuhu mas-uul ka ahaa islamarkaana uu ahaa qofkii gacanta ku hayay xarunta wararka ayaa sheegaya in marxuumka iyo askarigu uu dhexmaray muransalka ku haya qaabka shaqe ee askariga dilka geystay kaasoo lagu dhaliilay inuu ka dhaga adeegay amaradii la siiyey ee xarunta la xidhiidhay xoga ayaa intaa kusii daray in askariga lagu sameeyey shaqa joojin islamarkaana uu taas kaga jawaabay in saddex habadood uu ku dhufta wariye cabdikariin axmed bulxan oo markii dambe u geeryooday dhaawicii halkaasi lagu soo gaadhsiiyey marxuumku waxauu kamid ahaa wariyaasha wa ugu caansan magaalada caabudwaaq waxa uu ahaa wakiil wareedka warbaahinta shabeele ee magaalada caabudwaaq so isagoo waqti xaadarkana wa ka tirsanaa warbaahinta dowladda soomaaliya gaar ahaana telefishinka qaranka iyo raadio muqdisho oo uga soo warami wa jiray caabudwaaq iyo inta kaagdhow mm -hmm. goobta lagu dilay ayaa ahayd goob lagu xanaaneeyo ubadka agoonta taas oo hirgelinteeda iyo gacan kuhaynteedaba uu marxuumku iska lahaa waxau ahaa wariyey iyo samafale si weyn loo yaqaano islamarkaana lagu xasuusto sidii uu u daryeeli jiray ubadka agoonta dad badan oo isugu jira mas-uuliyiin iyo saxafiyiin ayaa tacsi u diray qoyska iyo qaraabada u ka baxay waliye cabdikariin axmed bulxan soomaaliya ayaa safka kaga jirta dalalka lagu beegsado dadka birmageedada ee dilka ka caagan gaar ahaan saxafiyiinta dhakhaatiirta samafalayaasha iyo culimada kuwaas oo ah dadka ugu badan ee lagu beegsado gudaha soomaaliya